دين كرا لا امتحامي كرا لا حساب كرا معصومين ماها نبي با معصومين وبشر أخطاء يقففية وحبي لي وما حي وحين الرادين إلى مركة أممكو إلهي سبحانه وتعالى النبي صادري الرسل قدوة كوى الغضيضة قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه من أجر أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون في سورة هود نبي الله هود حليه وارددوا اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وحيلي ماذا النبي يقول ضدك لا إله عابدا ملهدين عدك له عابدان وحق له عابده إلهي عابدا معناه يدو حويان عقيدة صافية لك عليها عقيدة صافية الله إما ومعناه يدو حويان إن ربك وقرك دنبيسد بشر كانت كحرودد وحي ربي كود شيء راعدد الرميسد عندنا بانت كعب سنين لم ويانه إذا أنبياء waxay u timeen ay dadka xorayso oo ka xorayso asnaamta bashariga ah iyo kuwa dhagxantaaba in laga xoroobo oo ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa loo xoroobo ثاني الأمرين أنبياء ku dhawaaqay waxa weeyaan ummadda in hantideeda loo ilaaliyo marka nabi waliba wuxuu lahaa ya qawmi la as'alukum alayhi min ajr xoolo idin kaga ma doonayo in ajriya illa ala alladhi fatarani afala ta'qilun القيادة الصالحة مركة مامل وناقة إنه لنا عدالة بكل اسم كراه وكا قرآن كإلهي وكت المامية تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا آخرك وقولي سنة يأدونك وقولي سنة وكوا لا يريدون علوا في الأرض أدونك قاقي يكبر موضان فسادنا موضان طغيان سياسي موضان فساد اقتصادي موضان إذن أمدا مسلمين تا waxa laga rabaa koow kitaab iyo sunnah inay raacdo laba wixii ay dajisteen inay fuliyaan almuslimuuna ala shuruutihim bu nabigu tilmaamay alayhi salatu wasalaam waxay dajistaan anzima iyo lawaa'ixa qawaaniin iyo dasaatiir aan kitaab iyo sunnah ka hor imanaynin weeyaan waa in la fuliyaa imaamnimada caadilka markaasuu nabi maxamed wuxuu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam madaxdaasi sharaftida mudani inay yihiin ka mid yahay toddobada maalinta qiyaame carshur raxmaanka hadhsada waayo waxay ilaaliyeen cadaaladii ummadda dadka cibaadadoodii iyo diintoodii iyo caqiidadoodii way walaaliyeen maalkoodii iyo waxoodina way walaaliyeen say u baahnaayeenna way ugu qaybiyeen ummadda dawlad cadaalada ama imad cadaalada haysata imaamka caadilka ama madaxda imaam qurama qiyaada dhamaanteed qiyaadada cadaalada ku sugani waa qiyaado mutaaca oo mukarrama oo mubajjala waa qiyaado laga dambeeyo oo la weyneeyo oo la ixtiraamo sharciyadu saasay dhigaysaa shucuubteedu qiyaadadaasna waxay noqdaan dad xor ah oo samaha iyo wanaaga dareema iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta dareema qiyaadadka dhaalimiinta ahina iyana waxay noqdaan kuwa la caayo oo la hadal hayo oo ceebtooda habeen iyo maalinba laga sheekeeyo oo la nacdalo oo dadku naco iyaguna waxay noqdaan kuwa dadka nacdala oo maaga xadiidka saxiix muslim iyo qeyrkiiba ku sugan ama tirmidi iyo qeyrkiiba warinaya waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay war ma idinka warramaa umaradiina kuwa ugu sharka badan leh haaba yidhaahdeen iyo kuwa ugu khayrka badan leh kuwa ugu khayrka badan leh waxa weeyaan nabigu waa kuwa jeceshiin ayana idin jecel ee u ducaysaan ee idin duceeya ee xidhiidhsaan idin xidhiidhiya kuwa baa la yidhi sharka badan lana madaxda ugu xumina waa kuwa u cadhaysantiin iyana idin cadhaysan buu nabigu yidhi idina waa necabtiin iyana waa idin necabyiin idina waa nacdashaan oo markaas soo hadal qaadaanba balaaya ku sheegtaan iyaguna meesha idinku soo hadal qaadaanba inkaar qabayaalba idinku tirinayaan waa idin soo nacdalayaan waxaan u malaynayaa markaan mas'alada saddexaad tilmaamayo waxaan leeyahay
eraygaan ku celcelinaya waxa weeyaan war dulmiga iyo fawdada wax u dhaxeeyaa jira oo cadaalada oo quraanka iyo sunnadu tilmaamaya dadku inta badan mabaadi'da iyo aarada si fiican uma fahmaan laakiin tusaalayaashay fahmaan aan tusaalayaasha badiya hadaba tusaale koowaad aan idin soo qaadaya waxa weeyaan dawladda Umar bin al-Khattab Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa ardaah inaga agteena waa saxaabi jaliila oo kamida 10 al-mubashirin oo kamida khulafaa ar-rashidin oo kamida muslimiintu kuwa ugu jecel yihiin nabiga dabadi alayhi salatu wasalaam isagii Abi Bakr oo mudnaan dhamaanteed kula dadka muslimiinta ah dadka aan muslimiinta ahayn laftoodu waxay u arkaan inuu kamid yahay dawladihii dunidan soo mara ee ugu cadaalad badnaa ama se ugu raadayn badnaa walidaalika waa ninka Mareykan ee fiisisyahanka ee qoraaga ah buugiisu qoraya la yiraahdo al-Khalidun al-100 ama the 100 buu bixiyay boqolka ugu influence badan ugu raadayn badnaa dunida taariikhda soo mara xumo iyo samaba uu isku daray Hitler yaba ku jira boqolka qof ee dunida ugu raadaynta badnaa buu qorayaa wuxuu yidhi ninka dunida ugu raadaynta badan waa nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam isagoo aan rumaysanayn hadda isagu laakiin wuxuu buu qiimeynayay raadayntu dunida kaga tagay waa nabi Muhammad buu tilmaamay alayhi salatu wasalaam marka uu tilmaamayo dadka ugu raadaynta badan le wuxuu ku tilmaamaya Umar ninka koob iyo kontonaad buu ka dhigaya Umar bin al-Khattab Umar muxuu ku caan yahay qarnigii hijriyadu markay 17 ahayd يعني سنة كي تضبيط طبعا هذه هجرية ده أيا مسلمين توحي فرتين دول كي فرتين وعن رجينا هنا كم دايد أهواز وميل لورنشري وقتها الكوري 7 بقى لورنشري تضبط ميلوضو يلا سكوت درايا لورنشري أهواز وبيرشيا لقى فرتي إيران بقى لقى صوف فرتي waa meeshuu ka talin jiray markaa boqorkoodii Hurmuzan loo oran jiray dabeetana markii meesha la qabsaday ayaa waxa la soo diray siday taariikhyahanadu sheegaan Hurmuzanki iyo maxbuusa la soo qabtay dabeetana wixii xoolo laga qabsaday iyo meesha wixii la qabsado dhan iyo Hurmuzanki baa la soo diray wafdi muslimiina la soo raaciyay oo kamid yahay saxaabigii la oran jiray Anas ibn Malik oo kamid yahay taabicigii weynaa ee la oran jiray الأحنف بن قيس markii ay magaalada Madiina yar u soo jireen ayay dhaahdeen aan Umar tusno bal boqorada kale iyo meeshan sida looga dhaqmay ninkii bay dhaahdeen war waxaagii oo dhan xidho wixii boqortooyadoo dhan xulalkii deebaajka iyo dahabka lagu toltolay iyo koofiyadihii ama taajkii madaxnimo iyo mujawharaadkiisii oo dhan bay ku taxeen isagoo boqor u muuqda magaalada Madiina la soo galiyay markaa oo la wado si taariikhyahanadu sheegayaan Umar baa gurigiisii la tagay waa la soo waayay Umar may baa la yidhi waxa la yidhi masaajidku idinku sugayaa Umar masaajidku joogay uu iska seexday Umar oo masaajidka hurda ayay soo galeen Umar saxaabi cadaalad dadka muslimiinta u sameeyuha masaajidkaasuu iska seexanay laakiin isagoo masaajidka jooga ayuu haddana nin mubajjalo la weyneynayo la ixtiraamayo yahay Umar oo hurdo markuu arkeen ayay fadhiisteen oo aan rabin inay toosiyaan halkaas la iska fadhiistay markay arkeen Umar inuu jiifo Hurmuzan baa wuxuu yidhi warkiinu raadinaynay mee waxa la yidhi huwa daa kalgaa hurda madaxweynihii wadankan dhan ee beershiyaba soo qabsaday ee uu ka yaabana ayaa la daydayo wuxuu noqday nin meel hurda dabeetana su'aal buu weydiiyo wuxuu yidhi ayna xarasu wa xujaabu ma yakuwi ilaalinayay iyo sekreteerada iyo protocol-ada iyo wixii ka horeeyay xagee ku maqan yihiin iyo kuwii wax ka celinay wixii oo dhan xagee jiraan baa la yidhi waxa la yidhi xaras iyo xujaabtoona ma leh waxba male magaaladiisu iska dhex jooga ushiisu sitaayo wuxuu doonana ushu ku toosiyaaba waxay yiraahdaan weer taariikhyahanadu ay sheegaan bay yiraahdeen buu Hurmuzan markaa ku dhawaaqo cadalta
فأمنت فنمت واد عدالة سميسي دبتنا نبض بعض هالشيء دبتنا واتكسيحت العدالة إن دولة اللي وقعوا إنay tawrad dhacda daaye ninka halka marayaan cid oranaynin ila haddin ma Umarkii koowaad uu sheegay ama ragii waaweynaa war dawladahan gaalada ee hadda nool qaar ka mid ah ayaa ra'iisul wasaarayaashoodu intii aan 11 Sebtembarada iyo waxaan dhicin tareenadayna la fuuri jireen tareenka caadiga ama maqaaxida caadiga soo ra'iisul wasaaruhu ka shaahaya ama wasiirku shaahaya ugu imanaysa bal ma qabo nin madaxu caadiya weeyaan wala askar ba daba ordaysa wala cid ba daba socota wala meel ba loo xidhaya waa qof caadi ah dukaanka ka wada adeeganaysa cadaaladdu waxay keentaa marka inuu qofku muxtaram noqdo in imaamka muslimiinta ama madaxda muslimiinta qiyaadada laga dambeeyo ahdigii Umar bin Abdul Aziz nin aalim faadil abu ha madaxa ayaa umaashiisa mid ka mid ah waraaq u qoray waraaqdaasi waxay ka mid tahay culimadu yiraahdaan waraaqada taariikhgalka ee umaradii dambana xataa isticmaali jirtay waa waraaq ereyo yar oo kooban ku qoran laakiin macnaheedu aad u ballaaran sida wuxuu qoray qad kathura shaakuk wa qalla shaakiruk fa imma adalt wa imma i'tazalt wasalaam waraaqdu waa inta uu madaxweynuhu soo qoray wuxuu ku soo qoray kuwii ka ashtakoonayay way tiro bateen ninkii waaliga madaxda abu wuxuu leeyahay qolada ka ashtakoonaysa waa tiro badantay kuwa kuma hadinayaana waa yariye ee ama cadaalad samee ama iscasil buu yiri nabaday buu ugu jawaabay markaa wasalaam caalam islaami markaa muslimku muslim ahaa nidaamku saasoo ahaa qofka in la yiraahdo war shakwadaada tiro badatay cida kuma hadinaysaana way yartay koox yaro manfaciino kugu ag wareegsan weeyaan wax kula cunta intan ku rixinaysa ee ama cadaalad samee ama iscazil waxa la yiraahdaa xims caamilkeedii baa waraaq soo qoray xims waa al-Kuufa sughra bay yiraahdaan taariikhyahanadu Kuufi waa meeshii ugu ashtakada badnayd ee madaxda ashtakaysa ximsna waxay yiraahdaan Kuufada yar baa la oran jiray taariikhyahanadu markay waramayaan xams baa waraaq looga soo qoray caamilkeedii iyo Umar ibn Abdul Aziz wuxuu ku yiri magaaladii way dunduntay in la islaaxiyana way u baahantahay waraaq yar oo kooban buu qoray maxaa ku qoran dhowr erayo kale imaam Tartushi soo warinayo Siraj al-Muluk حسنها بالعدل بكيري ونقن طرقها من الجور والسلام مقالة ما يدون دون سنتها مقالة واحد قلعات وقد اكتاكو هقاتي سابيري عدالة ودوين كيدنا ظلمي قاعد كقاعدة كون نظيف بيري أنا واحد خصية أبو لي مهم كياهي وأنا ظلمي نتشرين عدالة نتشرين وحن كلا كويد سنكران إن عدالة نتشرين ظلمنا نتشرين وحين تلمامنا مركا وحويان ثوراتك iyo digdigtan iyo waxan buuqan si aan u dhicin madaxdu ama weynay cadaalad samaysaa ama mas'uuliyadu waa xil culus oo inay iskaga tagtaa iyaga aakhiradood iyo adduunkooda bas u roon hatta waxad moodaa mas'alada maanta caalamka gaaladu marar badan inuu kaga fiican yahay qolada muslimiinta ah garanna ma ayaa arrimo goortaysa ay isu dabarogeen عالم الغرب ومد مغلس مدحوينه عسيلي nin madaxo ceeb ku soo baxday ama wax ku soo baxay 20 jeer kale haduu ceebaba ma ogola inuu hayo uu taagneeda buu rabaa madaxdu waxa ay u baahantay marka المحاسبه والعزل قيادته وعقد الرضا ما هي عقد قصبه waxay fuqahadu yiraahdaan cidda gunuda inuu madax noqdaaba gunuda in la casilana waa wax fudud cidda gunuda aqdu rida haduu cidda gunuda in madax laga dhigo ba gunuda in la rido balaanegna Umar qawaacid ku dhaqbi jiray qaar kamida markaas inuu dareemeynaa cadaaladda iyo madaxda sida loo la dhaqmo noocaytay qawaacid umariya wax la yiraahdaa jiro caana maxaa kamid ahaa
waxaa ka mid ahaa bay idhaaheen weedhaha cumar lagu yaqaanay mata stacbadtum الnaasa waqad waladatum ummahaatuhum axraara. nimanka madaxda ee wulaadda ah, wulaadda waagaa joogtay waxay u dhigdhigmayeen baynu odhan karnaa dee dowladahan maanta jira ilan tani khaliifo male maanta waa iska duwal yararo meelaha ka jira, waa waaliyadii meelaha xukumi jiroo kale, khaliifo islaamiya ma joogtee. wulaaddaasi cumar wuxuu kula dhaqmayey muslimiinta inaanay wax dhiba u geysan, qof muslima inaan la dulminin ama madaxnimo inaan loogu xoog sheeganin. qaacida qawaaciddiisa ka mida bay ahayd. qaacidada labaad ee qawaaciddiisa ka mida waxay ahayd nimanka madaxdaa inuu xisaabiyo yidhaahdo min ayna laka haada. qol waraaqu qoro wuxuu yidhi adoon waxaysan baan ku ogaa, haddana waxaa laygu yidhi xoolaad foofsatay, bal halkaad ka keentay ii soo sheeg buu leeyay. waa amiir dhan oo masar oo dhan xukuma, camar ibnu alcaas ayuu leeyahy kaana cahdii bika an laa maala cindak, waxla'aan baan kugu ogaa, haddana in xoola kuu faafeen baan maqlay buu leeyahy. min ayna laka qaacido caamo cumar u yaqaano bay ahayd, bal qaacidooyinkan siduu u isticmaali jiray qaar ka mid aan idin tusiyo, ama siduu u ilaalin jiray bulshada dareenkeeda iyo ummadda. xataa mararka qaarkood baa wulaadda la dulminayo dad ay ashtaka beena ka keenayeen, siduu ula dhaqmay iyadoo ashtakadu ay been tahay, uu garanaya cumar inay been tahay. kuufa waxay ahayd magaalo dhib badan, reer kuufi reer kuufa qolo ka mida baa isu tagtay oo waxay idhaahdeen sacad aan ashtakayno. sacd ibn abi waqaas saxaabigii la odhan jiray casharati almubashiriin ka mid ahaabaa madax u ah. sacad baa war laga diray, cumar baa laga soo ashtakaynaya. laakiin waxay og yihiin cumar iyo siduu wax u qiimeeyo, waxay la eegteen darfi yaro xasaasiya oo waa maxay? waa wakhti gaaladu ayse soo urursatay, muslimiintuna ciidamo ay ururinayeen, dagaal lagu sii socdo, khatara bay la eegteen. wakhtiyadaasna muslimiinta kelmadoodu inay kala jabtaa waa wax adag. waa dagaalkii nahawund la odhan jiray markuu dhacayay. nahawund waa dagaaladii ugu waaweynaa ee saxaabada gasho ka mid yihi. waa beershiya dagaalkii ugu dambeeyaan rajaynayaa ee xuduudda lagaga saaray. dagaalkaasi markuu dhici doono oo gaaladu isu soo urursatay oo aad u xooggan yihiin, oo muslimiintu marka ay ciidamo ururinayaan bay ashtakadan geeyeenoo waxay u geeyeen cumar. waxaa laga soo gaadhsiiyey cumarow ninka madaxda noo ahi cadaalad wax kuma qaybiyo wax ma sameeyo, say u soo wadeen bay xataa idhahdeen salaadana ma yaqaano. haddaba saxaabigii nebi maxamed la noolaa ay idhahdeen laa yuxsinu salaana xataa. dadka wax sheega de mar kasta madaxda waxaan laga sheegaya weligaa run ha wada moodin. madaxda sida qofka caadigaaba wain ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa la yidhi. walaalka muslimka ee madaxda isagaaba ixtiraam dheeraada sii leh in la hubiyaa mudan. dadku waxa jaraa'idku qoraan iyo waxa meesha qortaba waa buunburinaya, waxa la yidhi maaha wax soconaya. cumar wuxuu lahaan jiray nin la yidhaahdo moxamed ibnu maslama, saxaabi la odhan jiray oo la yidhaahdo wuxuu u qaabilsanaa waaliyiinta iyo waa mufatish caama baynu odhan karnaa, waa tacbiirka cusub ee malaa'imka laha. ninkaas soo taxqiijiya, soo baadha madaxda gobollada haysato oo dhan. moxamed ibnu maslama buu soo diray, wuxuu yidhi qadiyadda iga warkeena. moxamed ibnu maslama baa magaalada yimi, masaajiddii magaalada buu si calana u tegey. madax meel hoose lagula hadlayo waxaas ma jirto, masaajidkuu iska taagayaa. sacd ibnu abi waqaas baa lay soo diray, maxaa kaga cabanaysaan? masaajidku tagaaba waxay dhahaan khayr waxaan ahayn kuma ogin. saxaabigii nebiga si fiican buu wax u maamula, khayr waxaan ahayn kuma ogin. qoladii mushkiladda soo samaysayna masaajidda way dhegaysanayaanoo way aamuseen, dadkii kalena waxba waa sheegi waayeen. markii dambaa masaajid reerkoodu leeyaa laysla yimi oo qoladatan ay ku badnaayeen, bani cabas meel la yidhaha masaajidkoodaa la yimid. dabeetana wuxuu yidhi saxaabigii taxqiiqa samaynayay, ilaahay baan idinku dhaariyey nin waxooga waxa qarinin. intuu meesha istaagaybu wuxuu leeyahay moxamed ibnu maslama, ilaahay baan idinku dhaariyey nin waxoogow waxa qarinin. usaamata bnu qataada nin la yidhaahdo oo nimankan mushkiladda wadaya ka mida baa istaago, markaasuu yidhi mar haddii aadna dhaarisay si siman wax uma qaybiyo, dagaalka ma qayb galo, salaadda ma hagaajiyo, waxbuu akhriyey. wixii markuu maqlay ayuu soo kaxeeyey. bas intiinan iyayna keena baa la yidhi iyo sacadba madiinaa loo dhaadhiciyey, cumar baa loo geeyey, wixii bay akhriyeen.
cumar sacad wuu casilay sacad markay qoladii wixii sheegeen sacad nin awliyada ilaahay ka mida buu ahaa oo hadduu gacmaha kor u qaado la cabsado mustajaabu dacwa ah ilaahay buu baryo wuxuu yidhi bay yidhahdaan culamaa'i taariikh allahuma in kaana qaalaha kadiban wa riyaa'an